مدوينكي ugu dambeeyay magaalada Hargeysa waxaa ku soo badanayay adeegyada kala duwan ee ganacsiga. Daba habeenkii xalay toole magaalada Hargeysa waxaa laga ifafuray hotel cusub oo lagu magacdaray Jumeiriya, taasi oo bixin doona adeegyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanka. Waxaana si rasmi ah looga daafuray Voqa Theater-ka caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan dabaqa saddexaad. Waxaana furitaanka hotelkani ka soo qayb galay Mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hotelko, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland ee guurtida iyo wakiilada safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliland, maamulaha guud ee Voqa Theater-ka Cumar Caydiid, iyo sidoo kale mulkiilaha hotelkan cusub ee Jumeiriya Marwo Leyle Ibraahin Cumar Mudan iyo Marti Sharaf si weyn uga soo qayb galay furitaanka hotelkan cusub. Barbilowna waxaa xadhigga ka jaray isla markaasina hadal halkaasi ka jeediyey Mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hotelko. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ilaahu barakee. Ilaahu barakee. Waxaan aad ugu faraxsanahay hudheelkan oo hudheel casri ah, restaurantkan in magaalada Hargeysa aanu caawa laga furo, isagoo magaalada wax badan kusoo kordhin doona. Waxaan leeyahay ganacsadaha furtay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Dhankoodayna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba maray, kuna dheeraaday ahmiyadda hotelkani uu u yeelan doono horumarka iyo sidoo kale kor u kaca dhanka ganacsiga ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye mulkiilaha Fooqa Theater-ka Cumar Caydiid, dhammaantoodna waxay u duceeyeen mulkiilaha meheradani, iyagoo hoosta ka xariiqay in dhegkooda ay noqon doonaan dad ku xidhan meheradani. Waxaana yidhaahdeen xaggani aan caawa la furaya waxa weeyaan restoran ay leedahay gabadha Leyla, waxaan leenahay Allah ku barakeeya. Isagoo xagganna waxa weeyaan anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti iyo afka reer Jabuuti oo dhan, waxaan leeyahay xaggani nin ganacsata reer Jabuutiya Cumar Caydiid Axmed oo xaggan laga furay caawa carwadani oo ah hotel gabadh ay leedahay Leyla leedahay. Marka hore runtii waxaa in la xuso u mudan Cumar Caydiid moolkiisan weyn ee caawa aynu ku xafladaynayno hotelka gaarka ah ee ay furatay Leyla. Aad iyo aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqaynaa inanta hudheelka wanaagsan furatay Leyla. Leyla, waxaan leeyahay aad baan u iman doonaa, hudheelku waa classic. Standardkii xildhibaanada iyo wasiirada iyo maayarada iyabaad samaysay, insha allah aad baan u iman doonaa. Inanta restorankii u horreeyey si casriya loo qalabeeyey, dad ajaanibi inay ka yihiin kuugag Kenyan inanta ay noo furtay. Muulkan wuxuu ka kooban yahay 120 meheradood, saddexdiisa dabaqee hoose. Dabaqa afraad waa 6 restaurant kii horeeya furmay. Markii horeba hamigeygu waxa ahaa in meel la isku arko oo bulshaweynta ay isugu timaado. Leyla Ibraahin Cumar, hindisaha ahna mulkiilaha hotelka Jumeiriya oo iyadana halkaasi ka hadashay, ayaa si weyn ugu dheeraatay sababta keentay inay xilligani ay furto hotelkani. Waxaanay tilmaantay in xilligani ay halkani ay ka howlgalaan shaqaale tiro badan, isla markaasina ay dhiirigelin u noqonayso dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa ee inta badan si weyn u raadiya shaqooyinka kala duwan. Waxaanay tilmaantay in guud ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa ay halkan ka heli doonaan adeegyada kala duwan ee cabitaanka iyo sidoo kale cuntooyinka. Waxaanay si gaar ugu mahad celisay dadweynaha kala duwan ee kala soo qayb galay munaasabadda xafladda hotelkan cusub. Dhammaan caasimadda Soomaaliland, wasiirada, madaxweynayaasha, qof walba, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cumar Caydiid oo mulkiilaha moolka ah, oo runtii aad iyo aad maal iyo mood iyo hiil iyo hobay dul dhigay, oo wax walba aan u baahnaa ii sakhiro ii sahliyey.
تيم كيغا شغالة هيغا غاركا اي سبوت غري ادي اد ما يديكم هاد علينيا رنتي جميرة لانتين ما يسمى اسمي لهين هدي اي تهي شقو هدي تهي فاينانشال هدي تهي حوق يهيل يهو انتبا انتي ناسودان لانتي ميني سورتي غري لهين وحن ادو فرح سنة هاي بالخير لما شاء الله رمضان إنا نفرني أو أنو دها كشرني جميرة وحن آذو فرح سنة مرتي آذو علوس أو ما شاء الله هبي ويت وأنا أبالك ذو جذين ما أنت إجلس وشراكة نقطة أوبنين كيجا بيزنس كا أو رنتي مهرد عصب لما أنتي نقف يقف بريدكم هد علينا يا الحمد لله رب العالمين كل بيزنس كصعوبات بدن ولي وحيابة بدن وأذق ولي هاي هذا نمر والبائم كيجو حها دلني يرون يرون شرين ليلى never give up ميس ديبت ليلي no matter أذي كسر أو شراء وحن كو كسب هنا عن سمين كرو إن شاء الله مجا جميرة أو كواليتي يو برسنتيشن في عنله وحن وجود تلقى لأن تعب كاسوردن أقلني قيمة هو ضد ككست مركي يعني نوع إمانة يا مدحوني عشان وزير هذا الشعب ك قف كست أو سوماليا يو سومالاندر يو إنترناشنالي ملو البيك كسر السودان مرحبا أن كسر دوينه إنه بزنس كيجا إن شاء الله أنا وحن رجينا يعني إنه نجحنا إنه نطيرنا إنه نتوسينا إنه نجرب قشان waxaan kala ku yara darsan lahanaa idinku dheeraan waxaan dhalinyarada ku shajiinayaa aan ku dhiirigelinayaa in ay wadanka especially qurba joogta dadka maqan ee arkaya ee kamaradan u yihiin message-ka in ay wadanka u soo noqdaan in ay investment ka sameeyaan wa Khalid Yusuf Hassan fantastic television ka caalamiga Somali cable Hargeysa